الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم لما نمرت شرفت كسوة قيبك الشيء والسلام يا وان بغادنا يا إجنير اسماعيل إنو كدير دي إنو دتيو بوك تاريخ وين إنو حنباسا كدل يرهان وحينو باهيو وينو قبنا إنا إنو هل نوسو يالكي نولوليد إجيلشي نغوري waxyaalaha i dareen taabtay kamid tahay geeriyaha badan ee dhaca waxay naga kaxeeyaan jiil badan oo noloshaynoogu maxay heeday hoodsaalay noogu ha nolosha macallimayn inoogu ha nolosha aynu ku dayanaynay marka qof kasto maalintiisa noqota waa maktabad inaga naga baxaysa oo xanuunkeeda leh marka in cid kasta oo aynu taariikh soo yaal aanu ku aynu ku tuumayno inaynu dhitayno waa mid aan dhiirigelinayo cid kastoo maanta nool sida wajina maxay heeday inay qorto soo yaalkoogii maalmihii adkaa maalmihii wanaagsanaa oo maxay heeday tusaale badan inoo noqonaya iyagana waan ku bogaadinaynaa buugga hal la iibsadaa la yidhi هل لا يبصد وحكا ورئيسا واربوك مركز قاتا ميلا قطورين اي اخري ويا اقون كتو سنة لحدا سنة دوضع عياد هليسا ومعي هيدي وحا لغي يابا عدة بحد السوغان تكترتا حقا يكاقادل كسو بالله اللي هي حق تبية كسو بالله إن اي كب الله بيان حق كدمي تبية برتي كدمي إن لغا قادا مدن لكن هدان تبية الاخرين وحا لغا قادي دونا برتي كسو بالله waxaanay ku dhamaan doontaa bartii uu ku dhameeyay taasna hor socod keenay galaafan doontaa anagu shirkad ahaan cotton book baan u qaadan doonaa cotton kaabu waxaan u ballan qaadi doonaa in aan ugu deeqi doono goob kasta oo u baahan oo maktabad kasta oo caan ah oo maxay ahayd caam ah aan idhaahdo oo bulshada u furan kuwa dugsiyada sare jaamacadaha gobolada oo dhan marka annagu intaasaan u qaadan doonaa sidoo kale buugga hal la iibsado oo hal la akhriyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh